kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarga meel ka furada wararkii ugu dambeeyay. Waa duhurnimo jimca ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socda, fadlan la joog. Xog xasaasi ah oo kulan albaabada u xirnay ayaa dhowrkii maalin lasoo dhaafay ku lahaayeen madaxtooyada filla Soomaaliya, madaxweyne farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mursal iyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin. Go'aan culus oo kasoo baxay shirka farmaajo Fahad iyo Mursal isla markaasina arrimo xasaasi ah isku soo qaadeen. Isbuucan wuxuu shir albaabada u xiran u socday madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin, isla markaasina xaaladda dalka isla falaqaynayay. Shirkaasi guuxiisa waa uu jiray, balse cid xog badan haysa ayaa iska yareed, isla markaasina warar hordhacay ayaa iminka ka soo baxaya. Wararka aan ka helayno kulankaasi ayaa la sheegayaa in laba qodob halkaasi isku raaceen, isla markaasina aan la ogeyn sida uu dhaqangeli doono. Haddii Puntland iyo Jubbaland soo dhammaystiri waayaan guddiyada muddo ku siman laba isbuuc, in golaha shacabka uu weli shaqadiisa sii wato oo ay laba sano ugu daraan, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya sidaasi ku ansixiso. Qodobka labaad oo isku raaceen ayaa ah mucaaradka musharaxiinta hadday ogolaadaan doorashada sida hadda loo go'aamiyey waa uga sii daran tahay middii hore ee labada sano muddada kororsiga ahi. Si kastaba ha ahaatee, farmaajo Fahad iyo Mursal ayaa go'aansaday in baarlamaanka waqti loogu daro, isla markaasina shaqadiisa uu sii wato. Haddii taasi ay soco waayaan, musharaxiinta mucaaradka haddii ay ogolaadaan in doorashada sidaan lagu golo, isla markaasina ay ku shubtaan. Si kastaba ha ahaatee, lama oga qorshaha ugu dambeeya ee laba isbuuc ka bacdi soo dhigi doonaan filla Soomaaliya oo iminka taatika cusub ciyaareysa. Dhinaca kale, Daahir Geeli oo si kulul uga hadlay cadaadis uu aqbalay madaxweyne farmaajo. Wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geeli oo haatan ah musharax madaxweyne oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuusan waxba ka maqlin siyaasiinta Soomaaliyeed. Musharax Daahir Geeli ayaa sheegay in farmaajo uu u dhugal nugul yahay beesha caalamka, isla markaasina uu wax ku qaato cadaadis uga yimaada dibadda, isla markaasina uusan dhag jalaq u siinin dhawaqa gudaha sida uu hadalka u dhigay. Waan ka xumahay madaxweynaha Soomaaliyeed oo walaalihii Soomaali ah oo xil kala leh, oo xukun kala leh, oo dal kala leh, marka ay la hadlayaan inta wax ka diido dunida cadaadiskeeda wax ku aqbalo, ayuu yiri musharax Daahir Maxamuud Geeli. Mudane madaxweyne farmaajo, xuquuqdeena siyaasiga ahi in aan kaa weyno, isla markaasina aad wax naga maqli weysid ee aad faragelin dibadda ahi wax ku maqasho waa wax laga xumaado. Cadaadiska dadka kaaga imaanaya xuquuq kuguma lahan ee annagaa kugu leh, ayuu yiri musharax. Daahir ayaa ku doodayay in aysan sax ahayn in markasta beesha caalamka ay soo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya ayna tahay in madaxweynaha uu wax ka maqlo siyaasiinta mucaaradka ee kula tartamaya xilka uu hayo. Waxa kale uu carrabka ku adkeeyey in siyaasiinta mucaaradka aysan marnaba u sacaba tumaynin fawda iyo qalalaase amni, isla markaasina ay rabaan in jawi nabdoon ku soo dhammaato arrimaha doorashooyinka oo xilligaani xaalad cakiran ka abuuraya gudaha dalka Soomaaliya. Musharaxa ayaa ugu dambeyntii ugu digay madaxweyne farmaajo inuu qabto doorasho aan loo wada dhammayn oo boob ahi, maadaama ay musharaxiinta mucaaradka ay dhowaan qaadaceen guddiyada doorashooyinka lagu muransan yahay iyagoona magacaabay guddiye cusub oo doorasho ahi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli talaadadii madaxweynaha uu madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee UK James, oo qayb ka noqonaya cadaadiska farmaajo lagu saaraya inuu qabto doorasho loo dhan yahay. ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa u sheegay in kulanka looga hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyada oo dowladda UK ay adkaysay sidii xal looga gaari lahaa. Xubno ka tirsan madaxtooyada oo codsaday in la magacaabin ayaa sheegay in wafdiga UK ay madaxweynaha ku cadaadiyeen inaan la qaban doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, taasi oo sidoo kale uu shirkii iskaashiga Soomaaliya ee talaadadii uu ka sheegay safiirka UK ee Soomaaliya. Kulankani ayaa bilow ah kulamo kale oo la filayo in beesha caalamka ay la kulanto madaxweyne farmaajo iyo dhinacyada isku haya siyaasadda dalka si xal buuxda looga gaaro doorashada qaranka Soomaaliyeed. Xog xasaasi ah, musharaxiinta mucaaradka oo madaxweyne farmaajo ku dacweeyay beesha caalamka isla markaasina qoraal xasaasi ah u diray beesha caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyay uu ka taagan yahay muran aad u baahsan, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya dhag jalaq u siin howlihiina iska sii wadato. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa midowga musharaxiinta si toos ah ugu direen xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOM, iyada oo lagu ogeysiinayo dalalka beesha caalamka ee saaxiibada leh Soomaaliya isla markaasina ku sugan gudaha Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa qaramada midoobay iyo beesha caalamka ugu baaqay inaysan ka indha qarsan
xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya ay ka abuurtay xiisadda doorashooyinka taasi oo ay hannaankeeda ku kaliyeysatay dowladda federaalka Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale waxaa qoraalkaasi oo ku qornaa luqadda Ingiriiska ahi lagu sheegay in beesha caalamka ka aamustay xatooyo doorasho oo hore uga dhacday maamulada dalka taas oo keentay ayay yiraahdeen in madaxweyne farmaajo ku dhiirado doorasho boob ahi oo uu ku shubtay isla markaasina uu doonayo tii qaranki inuu qiyaano waxay si cad ugu sheegeen qoraalka in midowga musharaxiinta aysan ka soo horjeedin heshiiskii doorashooyinka ee bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho balse ay ka walaacsan yihiin hannaanka loo fulinayo heshiiskaasi oo ay ku kaliyeysatay dowladda federaalka Soomaaliya madasha musharaxiinta ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda ku aadan guddiyada doorashooyinka ee lagu murusan yahay iyada oo sheegtay inay ka soo dhex muuqdaan xubno ka tirsan taageerada fila Soomaaliya shaqaalaha rayidka ahi ee hadda nabad sugidda nisa waxaa kale oo qoraalkaasi looga hadlay xaaladda dagaalka ee ka taagan gobolka Hiiraan ee ka dhalatay doorashada maamulka Hirshabeelle xiisadda gobolka Gedo iyo walaaca doorashooyinka oo ay muddo kooban inaga xigtay isla markaasina xal waara laga gaarin si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa si toosa beesha caalamka waraaqada ugu diray isla markaasina sheegay in xaaladdaasi indhaha ay ka qarsanin waxaa la og yahay in madaxweyne farmaajo inta badan beesha caalamka war uu ka maqlo uusan waxba ka maqlin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka la leh dhinaca kale xog beesha mudulood oo Cali Guudlaabi hor dhigtay laba daran mid dooro odayaasha dhaqanka mudulood iyo siyaasiyiinta beesha ayaa la sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaabe u soo jeediyeen inuu kala diro guddiga uu magacaabay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdi Waare guddigaasi oo ah heer dowlad federaal warar lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaysa in siyaasiyiinta mudulood ay madaxweyne Cali Guudlaabe u jeediyeen inuu kala diro guddigaasi ama maamulkiisa ay culays saari doonaan si la mid ahi sidaa u saartay beesha xawaadle ee gobolka Hiiraan madaxweyne Cali Guudlaabe ayaa hadda ku dhiban go'aanka ay qaateen qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha xawaadle waxaana aad u adkaan doontan rajadiisa ku aadan sii maamulidda Hirshabeelle haddii ay ka soo horjeestaan beeshiisa mudulood oo hadda la dhacsan maamulkiisa waxaa sidoo kale Guudlaabe haysta culays iyo ballan uu ka qaaday fila Soomaaliya markii laga dhigayay madaxweynaha taasi oo ahayd inuu la shaqayn doono garabna u noqon doono xilli dalka uu ka jiro loolan siyaasadeed oo adag guddiyada doorashada Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la xareeyay waxaana weli soo baxaya doodaha arrintaasi ka taagan oo ay muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ahi ma cadda go'aanka uu qaadan doono Guudlaabe waxaase macquul ahay inuu muddo la sii shaqayn doono madaxtooyada ilaa xaaladda ay ka gaarayso meel sare si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta ugu caansan mudulood oo ah mucaarad ayaa xoog ku saaray Cali Guudlaabe inuu guddigaasi ka soo laabto dhinaca kale wafdi hordhac u ah ra'iisul wasaare Roble oo gaaray Garowe wafdi hordhac u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud wafdigan waxaa ku soo dhaweeyay garoonka wasiiro xildhibaano nabadoona siyaasiyiin mas-uuliyiin kale iyo shacab wafdigani ayaa isugu jira wasiiro wasiiro ku xigeeno taliyaal ciidan la taliyaasha iyo mas-uuliyiin kale waxayna hordhac u yihiin imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku soo wajahan maanta magaalada Garowe.